iyo dhibka lasoo gaarsiiyo jirkiisa in dhibaatada sharaftiisa lasoo gaarsiiyo ay darantay isagoo ka warabaya waxa uu leeyahay jiraaxaatu sinaani lahaltiaamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu qofka dhaawaca lasoo gaarsiiyo sharaftiisa way ka daran tahay lasoo gaarsiiyo jirkiisa waayo nabarka jirku dhaqsuu bogsadaa laakiin nabarka sharaftu la gaarsiiyaa hore uma bogsada haddii gabay loo tiriyo haddii la caayo haddii la dicaadeeyo haddii magac xun loo bixiyo waa kadee suuratu lxujuraat ilaahay kaga warramaya dhaawaca iyo dhibaatada qofka lasoo gaarsiinaya khatarta uleh aayaadka aayaatu laadaabi waalakhlaaq ayaa ilaahay ummadda uga digaya ilaahay baa waxa uu leeyahay subxaana waylun likulli humazatin lumaza haraad iyo guuldarro iyo naaro waxa leh qofka isticmaala marka uu dadka sharaftooda meel kaga dhacayo hamsiga iyo lamsiga hamsiga iyo lamsigu waa qofkiio ficilka lagu xanto ama fartaad ku xamanaysaa ama ishaad ku xamanaysaa ama sanka ayaa qof kale u sanqanaysaa waa qofkiio ficilka lagu xanto iyo qofkii afka laga xanto waa hamsi iyo lamsi hamaazin mashaa'in binamiim wuxuu ilaahay ceebaynayaa nin gaala sifooyin sideeda uu ku ceebaynayaa suuratu nuun bilowgeeda markaasaa wuxuu ku sifeeyay hamaazin binamiim mannaac hamaazin mashaa'in binamiim hamaas anaa waa qof ceebayn badan oo ummadda cirdigooda iyo sharaftooda ayuu meel kaga dhacaa oo u ceebeeyaa marka innaga islaamkeennu iyo shareecaddeennu qofka waa loo ogol yahay inuu xorriyad yeesho qofka waa loo ogol yahay qof kale inuu wax ka sheego laakiin waa fii xuduudi shariica maaha si mudlaqa maaha si sii daysan maaha meel walba laakiin wax ka sheegidda cid wax laga sheegi karaya waxay leedahay dawaabid wax lagu qaydayay leedahay meelo gaara bay leedahay waa ka nusuustana dee taasi ay ku soo aroortay kolle waxay u baahan tahay iyaduna in si gaara laysul dultaago goorma ayaa qofka dhaliil uu leeyahay la sheegi karaa inteebaase laga sheegi karaa waa qadiyadii la xidhay qofka marka looga digayo qof kale hadday uu kaala tashado guurkiisa shaqo uu shaqeeyo shuraako ay noqdaan in qadarka loo baahan yahay in looga sheegay qofkaasi dhibaatadiisa uu kaga feejignaan karo waa qadiyadii la xidhiidhay garsoorka haddii arrintu ay maxkamadda tagto hebel dhaliisha uu leeyahay intii loo baahan yahay ama looga baahdo garsoorka hortiisaa laga sheegi ruux saxaabiyada baa ninkeeday ka cabanaysa waxay lahayd waa bakhayl ninka abu siyaan la yidhahdo waa bakhiil bakhiilnimadaas ay ku sheegtay ninkeeda waa ta sababtay markaa inuu nebigu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam inay wax ka qaadan karto maalka ninkeeda aad muhim meelo kooban oo saas oo kale ah oo sharcigu ogol yahay mooyaane qofka sharaftiisa iyo dee baabkii xadiidka iyo markii warka laga qaadanayo wixii aan sharcigu ogolayn in wax laga sheego oo sidaba madaha kale aan islaamka ahayn qofka miiska loo soo saarayo ee la odhanaya cid kastoo wax ka sheegi kartaa waa idinkaa maya islaamku waa ogol yahay qof in wax laga sheego laakiin waa fii xuduud alxalaal waa wuxuu sharcigu ogol yahay marka qofka sharaftiisa waa in la ilaaliyaa oo aan lagu xadgudbin sharaftiisa sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam aada buu uga digay dhaawaca noocaas oo kalaa xadiidkii bukhaari iyo muslim ku sugnaa ayaa nebigu isagoo ka warramaya xaqan qofka inaan la dhaawicin waxa uu ihi lacnu lmu'mini ka qatli xadiidkii saxiixaynka qofka mu'minkaoo dacdasha waa dilkiisa oo kale waa nacdasha dadku ay ku kaftamaan ee qofku iyagoo kaftamaya dadku ay isnacdalaan sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufru inaad faasiq ku noqonaysa caydii qofka muslimka ahaad caayaysa ayaa nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam almustabani maa qaala facala albaadi'i minhuma maa lam yactadi lmadluum labada qofee iscaayaya wixii ay bilaabeen ka bilaabay ayuu saaran yahay way iscaayeen labada qof waxa alla waxay yidhaahdeen kii cayda bilaabay ayuu